السلام عليكم كسر دوادا ELSAR ACADEMY oo inta badan aad ku barataan qaybaha kala duwan ee multimedia maanta waxaynu ku baran doonaa 10 kooban oo runtii wax badan idinka tari doona habka wax loo soo download gareeyo ama loo soo dego internetka idinkoo ku isticmaali doona hab online ah tusaale ahaan hadii aad video YouTube ka uga baahan tahay inaad la soo degto oo aanad haysan waxyaabihi ka saacideeyay inaad soo dejisato waxaad adeegsan kartaa habka degdega ah ee internetka adigoo qoraya www.ssyoutube.com fadlan hadii aad ku cusub tahay ELSAR ACADEMY subscribe saar gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladu marka ugu horeysan soo galino lana wadaaga asxaabta kala gedisan ay si uga faa'iideystaan aynu bilowna qaabka aad ula soo degi kartid muuqaalka halkan ayaad ku qoraysaa ss anigu horaan ugu qoray ss youtube halka.com baad ka raacin kartaa ama waad ku searchin gareedeedna enter ayaad siin waa kan qaabkana ku soo baxaya marka save from.net balayada marka link cusub ay soo gelinayna halka waxaan tegaynaa tusaalahan kan oo kale saynu la soo degno marka halkan aynu ku copy ayaynu niri deedna paste halkan ayaynu ku oranaynaa waa kan marka qaababkii aad kala dooranaysaa mp4 mp4 360 ah 720 hd ah marka kaas aynu deynayna dabadeedna halkan ayuunbaad simple odhanaysaa download in yar baad sugaysaa xagaan ku dhigaaba ku leeyahay marka waxaad ii dhigtaa baan leeyahay desktopka marka desktopkii wada aragta saasuu wadayaa 7 minute baan aniga qabtay dabadeedna uu dhameynaya marka muuqaalada aad u baahan tahay inaad la soo degto habkan ayaad online fudud ula soo degi kartaa iyadoo waqti badan aan ka qaadanayn oo siro degdeg badan ay kugu soo degayso qaabab kale ayaa jira casharada dambe ayaan ku dhigan doonaa daawadayaal intaas waxay noogu ekaa casharkii koobnaan ku baranaynay habka loo soo dego muuqaalada ee online ka ah intaynu ku kulmi doona casharka xiga waa aniga Cabdiraxmaan Axmed ELSAR oo idinkaga tagaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatuh